halkani waa BBC afrikada bari saacadu waa 7:00 aroornimo oo gaaw ah waxaad naga dhageysan kartaan muujadaha gaagaaban FM-yada iyo bogeyna internetka ee bbcsomali.com kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal waa subaxnimo axad ah 26 abriil ee 2020 idaacadda subaxnimo anigoo ah kawthar maxamed cabdulaahi ayaa idiin soo jeedinaya qodobadaad idaacadda iyada ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah puntland oo shaacisay kiisas cusub oo COVID-19 ah muqdisho oo siyaaday dhimashada iyo kiisaska cusub ee cudurka dadku se weli wacyigooda ugu hooseeya haddii dadku inay maqlaan oo ku dhaqmaan waxa loo sheegayo waa waajib ayaga saaran haddii ayaga xaggooda aan gacan laga helinna siday arrintaas ay ku hirgeli karto ma ogi inay qarsadaan ayba bilaabeen hadda markii saas la yidhi beeralayda shabeelaha dhexe oo wadnaha farta ku haya ayaa xala saadaaliyey awgii astaanta anyax waaba taagan tahay maxaa yeel anyax meeshuu ku dego ukumanu ku reebo ukumankaas hadday xareed qabad biyaha xareed markay ka baxaan ukumanka waa dilaacayan waana soo baxay wax la filanayo waa oo lagu ogyahay bo marka cabsi badan waa jirta siduu ilaahay ka yeelay noqonaya nairobina bandowga ayaa saameeyey nolosha boqolaal muslimiin ah oo ku xisaabtami jiray afurka masaajidda qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaarihiin ay ku jiraan ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray maxamed cabdiraxmaan sheekh horese ku soo dhawaada warkii dunida oo inoo akhriya axmed nagaashe baadsanid kowsar xafiiska ra-iisul wasaaraha ingiriiska ee downing street ayaa shaaciyey in ra-iisul wasaare boris johnson isniinta berita shaqada kusoo noqonayo kadib 2 toddobaad markii laga saaray qaybta daryeelka culus ee isbitaalka oo lagaga daweynayay coronavirus wuxuu maalmahan nasiimo ku joogay guri uu ku leeyahay miyiga dalkaasi waxaanu telefoon kula hadlayay golihiisa wasiirada iyo madaxweyne donald trump madaxweyne trump ayaa baajiyey shirka jaraa'id ee maalinlaha ee uu ku qaban jiray aqalka cad ee shacabka warbixinta kaga siin jiray halka xaaladda cudurka COVID-19 marayso waxaanu qoraal uu twitter-ka ku baahiyey ku sheegay in arrintaasi wakhti lumis tahay go'aankan oo uu kaga baaqday ka qaybgalka kulanka uu 7 toddobaadadii hore ka qaybgelayay waxa uu gaadhay 2 maalmood kadib oo uu hadallo uu sheegay dadku ay ka cadhoodeen kana maadaysteen markii uu ku taliyey in bukaanka uu ku dhacay cudurka COVID-19 lagu mudo dareeraha wax lagu sifeeyay ee jeermiska dila faransiiska iyo sbain oo ah 2 dal oo wadarta dadka kaga dhintay coronavirus ay gaadhayso 20,000 iyo dheeraad ayaa la filayaa inay faahfaahin dheeraada ka bixiyaan qorshaha ay ku doonayaan inay xayiraadda dalalkooda ay ku soo rogeen ku qaadaan xafiiska ra-iisul wasaaraha faransiiska ayaa sheegay in edward filibe salaasada soo bandhigi doono qorshaha xukuumadda xukuumadda sbain ayaa iyadna sidoo kale la filayaa in ay isla maalintaasi shaacin doonto qorshaheeda booliska jarmalka oo ku gaashaaman qalabka rabshadaha lagaga hortago ayaa 10 qof ku xidhxidhay bartamaha berliin kuwaasoo ka mudaharaadayay xayiraadda lagu soo rogay dadka qiyaastii 1,000 qof oo bannaanbaxayay oo ka tirsan xisbiyada bidixda iyo midigta ayaa dhaliilay xayiraadda xukuumaddu soo rogtay ee lagaga hortagayo coronaviruska dadka qaarkood waxay siteen boodhar iyo garamo ay ku qoran yihiin halkudhegyo ay ku doonayaan in shacabka loo soo celiyo xorriyadooda shaqsiga bay yidhaahdeen halka kuwo kalena ra-iisul wasaare merkel kuba eedeeyeen inay noloshii dadka ka mamnuucday sacuudiga ayaa qayb ahaan xayiraadda qaadaya amar ka soo baxay boqor salmaanka dalkaasi ayaa lagu sheegay in bandooda la qaadi doono inta u dhexaysa 9:00 ilaa 5:00 maanta oo axada suuqyada waaweyn ayaa iyagana la furi doonaa 4 oo shaqayn doona 2 toddobaad ee ugu horreeya rabadaanta hase yeeshee bandooda 24 saacadood ah lagama qaadayo magaalada maka ee barakaysan oo ay saarraan doontaa ugu dambeyna maamulka koonfurta yeman ayaa ku dhawaaqay ismaamul hoosaad tallaabadaasoo amardiida cad ku ah xukuumadda sacuudigu taageera ee dalkaas golaha kumeelgaadhka ah ee koonfureed oo fadhigiisu yahay magaalada cadan ayaa sidoo kale xaalad deg dega ku soo rogay gobollada wasaaradda arrimaha dibadda yeman ayaa sheegtay in ku dhawaaqa ismaamulkaasi uu ka dhigayahay fallaaganimadii hubaysneyd oo dib u bilaabantay warkii subaxnimona waa nagaytaa dhegeystayaal warkii dunida ayaad dhegaysateen oo axmed nagaasho waynala socodsiinayay halkaad ka dhegaysanaysaanna waa b b c subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal aynu ku bilaabnay wasaaradda caafimaadka ee puntland ayaa shaacisay in 5 qof oo laga helay fayraska korona dadkaas oo dhammaantood aan meel uga bixin dalka tirada guud ee kiisaska deegaanada puntland ayaa hadda ah 6 qof waxaana jira dad karantiilan oo weli la sugayo natiijada baaritaanadooda
أحمد عويل أو قرو وجوغا أي فافاهين تويديي كوسري وزارة عفمات كبنتلان واحا أي حقيق جساي إن كوي يطمان قف لغا باري عذر كورونا فايروس شن كمي با إن لغا هلاي عذر ك وحانا أي شكت وزارة عفمات كبنتلان إن شنطان متكمي با أوي هاي دومر دكا عذر كان لغا هلاي أي واحا أي كمي بيهن دب خري لو كرنتيلي إن مركا دكا سياد شكتي لغا باري عذر كورونا لغانا هلاي ما baaritaanadu wada waxa lagu sameeyay gudaha Puntland mise meel ka baxsan wasaaradda caafimaadka Puntland arintaas si dhab ah uma isha sheegin khaasa yeeshe gudiga qayb ka mid ah aan la xiriiray waxa ay cabeeyeen in lagu baaray gudaha Puntland gaar ahaan magaalada Garoowe oo Shabeelkii aanaha cudurka corona laga hirgeliyay maalintii Sabtida oo shaqo galay marka dadkan waxa lagu baaray gudaha Puntland Ahmed oo dadkaasi hadda laga helay cudurka ama kuwa sii joogay ama ku sugnaa deegaanada Puntland ama meel kale ka yimaadeen wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland waxa uu sheegay in dadkan dhamaantood ay yihiin dad deegaanada Puntland ku sugnaa kowsare sida la socotay dhawaan waxa jirtay in qof cudurkan wasaaraddu ay horay u shaacisay oo isna la sheegay in uusan deegaanada Puntland uusan meel uga bixin birihii ugu dambeeyay waxana xiriir aan la sameeyay gudigu ay cadeeyeen in qaar ka mid ah dadkan cudurka coronavirus laga helay ay ka mid yihiin dad la macaabilay shaqsigii hore ee cudurka coronavirus ee hore wasaaradda caafimaadka Puntland u shaacisay hase yeeshee ilaa hadda wasaaradda caafimaadku ma aysan cabayn xiriir toos ah in uu lahaayeen dadkan iyo shaqsiga horey looga helay cudur coronavirus dadkan hadda waxa muuqata in shantan wasaaradda caafimaadka Puntland ay shaacisay in uu ka sii horeeyay qof hore marka tirada guud waxa ay noqonaysaa 6 qof waxana maalmahan dhici karta inay ka sii bataan maadaama Shabeelkii halkan laga furay oo dad badan oo kiisaskaas lagu tuhunsan yahay baaritaan lagu sameyn doono أحمد عاول الجامعة يو أها أو غرو جوغاها أو ينالا سعود سيني وراركي أو قدن بيي عذر كا COVID-19 اي بونتلاند مركنا صوماليا مقدشو ايا ديوان غلسي سرا او كعوين أو كوي ميد تيرادا كيساسكا يولي با ديمشاد عذر كا COVID-19 قدهان باري أفريكا صوماليا ايا هادا كالين تكوباد اوغو چرتادان كا ديمشادا حالكا او كالين تلاباد ama ay kaalinta labaad kaga jirto tirada kiisaska la shaaciyay waxa jirta cabsi ah in cudurka uu si weyn ugu sii faafo Soomaaliya dhanka kale wali waxa aad u yar wacyigelinta bulshada ee ku aadan fayraska Dr. Maxamed Maxamuud Fujeh waa dhaqtarka guud ee gudiga COVID-19 u qaabilsan dalka dhibaatada wacyi xumida haysta Soomaalida iyo waxa ay ka qabteen ayuu ugu waramay Axmed Nagaashe walaal horta anagu wacyigelinta koowaad oo aan sameeyna waxa ka mid ah dadku inuu kala dirko meedka waxa loo sameeyay ambaasi gaar ah iyo dad gaar ah oo la tababaray oo loo tababaray inay dhaqaan qof iyadoo ah ilaalinaya sharciyada islaamka inay soo qaadaan inay duugaan aan u sameeynay intaba waanu diyaarinay umadana waan u sheegnay call center-keena ayuu ku xiranyahay qofa dhinta hadii la yiraahdo oo cudurka lagu toobay inaan isugu tagno oo aanu xoojino kuwa ku dhinta isbitaal Martinina tiimkaas ayaa qaada ayaga ayaana soo duuga marka haddii dadku inay maqlaan oo ku dhaqmaan waxa loo sheegayo waa waajib ayaga saaran hadii ayaga xaqooda aan gacan laga helin sida arintaas ay ku irgeli karto inay qarsadaan ay bilaabeen hadda markii saas la yiri waxa jirta laakiin dad kale oo aan la hubin inay cudurka u dhinteen iyo inay bas ala u dhinteen ba oo xabaalihii la geeynayo dadka Soomaalidina waa muslimiin jecel inay jinaasada ka qayb galaan oo ajirka helaan laakiin waxa muuqata halka xabaalaha marka la isugu yimaado inay dadkii isku soo xoomayaan oo kala fogaanshihi aanu jirin gudiga hadaa tihiin maxaad ka qabateen arinta arintaas horta anigu markaan ku wareeray tiim gaar ah u sameeyay waxa ay ahayd inaan dadba isku imaan tiimkaas waa tiim ayaga dhanka filan oo ayaga loogu talagalay inay shaqadaas fuliyaan oo maskigii qabo oo tiimdaha qabo oo gloveskii qabo oo gowniskii loogu talagalay oo kabiyo loogu talagalay waaba sameeynayba intii hadda anaga xaggeena ka tagtayna waa saasi ay ku socod laakiin waxa jira dad meelo kale ku dhintay oo aan isbitaalada ku dhimanin laakiin dad badan ay aaskii ka qayb galayaan idinkuma waxaad isku koobaysaanun dadka ku dhintay
qabta cusbitaalada dawladda ama kuwa private-ka aad ka warqabtaan? Miyaanay qumanayn inaad ka qayb qaadataan sida aad wacyigelinta u dhaafin lahaydeen hospitaalada? Horta wacyigelinta marka la sheegayo ummadana bay u taalaa, cid walbay u taalaa, midna waa mid mas-uuliyad gaara naga saaran oo ah agteenna inta ku dhimata. Inta kale waxaan call center aan sameynay 449 la yidhaahdo. Haddii la yidhaahdo qof federaal meel hebla ku dhintay oo lasoo sheego tiimku waa aadayaan, inta looga baahnaana waa qabana. Lakiin haddaad qirsatid anagu ma ogaan karayno oo taas waa qodob may jirta. Waxaan hadda ku taalaa inaan xiriir ka dhigno oo xiriir fican uu dhex maro dowladdii hoose iyo qabuuraha dadka la geeyo iyo taraska ciidanka booliiska si ay arrintaas u sahlanaato oo aan uga qayb galno oo aan u ogaano dad kasta oo dhimanaya hadday jiraan. Ayadaasna waa ka shaqaynaa, waana la wadaa hal maalo kubi. Laakiin waxaa meesha taallaa waxay tahay walaalayaal, cudur baa jira, cudur soo kornay baa jira oo dadka meyd iyo nololba ku gudbi kara oo dhibaato ah. Isu soo dhawaashahu uu dhib yahay oo cudurka lagu kala qaadi karo. Hadda haddii qofkaagi waa ogahay ehelkaagi qofa hadduu dhintay tiimka u daaya soo duugeen oo ha aabayeen habkii loo rabay ha sameeyaan. Waxaad carabka ku dhuufatay booliska iyo dowladda hoose iyo idinkaba inay wada shaqeyn idinka dhaxayso, innaba qorshahama idinku jirtaa in booliis uu xabaalaha qaar ka mid a askartu ay tagaan oo ay dadka had iyo goor bal hadda ku kala tilmaamaan intii ay kala fogaan karayaan inay kala fogaadaan? Annaga sideenaba markaan nidhi ha la kala fogaado waa sharci, sharcigaasna waa in la fuliyo. Fulintu waa in iyada laftigeed xeelada ay la timaado ay ku fuliso arrinkaas iyadoon dhibla lahayn, xanuunna lahayn, lala dhaawacayn dareenka dadka, iyadoo la dhaawacayn la sameeyo. Waxaa jirta maskskan la xidho ama maskarada ee ay dhakhaatiirtu ku talinayaan, soomaalidu waxaad moodaa inay cuqdad ka qabaan oo ay si isu diidsiinayaan ay xataa qofkii xidhay ku takoorayaan. Ilaa haatan ma fahamteen oo ma daristeen cuqdadaasi halka ay ka bilaabantay iyo sida looga gudbi karo? soomaalidu horta sideedaba weligeedba way takoortaa. Waxa haddii ku cibsib yihiin ilaa idinkiis waxaan samayn doonaa daawadaan raadinaynaa si aanu maskiga qof walba u heli lahaa ama raqiis badan ha ku helo ama bilaash ha ku hele inaan raadino si ay dadka ugu sahlanaato inay sameeyaan, markaas dadkii waa aqbaleen. Marka kan takoorada uma baahna maski yaroo la gashtay. Waxaan islaamnahay helideeda bindhaa qaali noqoto dhib badan, waa ku dadaalayna inaan available ka dhigno meel walba laga helo oo ay sahlanaato dadku ay qaadan karaan. Markaas waxaan maraynaa takooradaas Dr. Maxamed Maxamuud Fuje, dhaqtarka guud ee guddiga COVID-19 u qaabilsan Soomaaliya ayuu ahaa. Axmed Nagaashe ayuu u warramayey. Weli halka aad naga dhagaysanaysaan waa BBC. BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. Waa tahay haddii aan halka uga baxno wararka korona ee Muqdisho iyo Puntland ee dib ayaan ugu soo laaban doonaa isla wararkaasi la xiriira cudurkan ee markan. Tan iyo markii ay maalmo ka hor soo baxday digniinta hay-adda cunnada iyo beeraha u qaabilsan qaramada midoobay ee loo soo gaabiyo FAO ee ku aadan ayaxa ee la saadaalinayo inuu mar labaad ku degi doono qaybo ka mid ah Bariga Afrika, ayaa beeraleyda Soomaaliya waxay walaac ka muujiyeen saameyn uu ku reebi karo dalagooda. Beeraleyda ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday inay siiso sunta lagula dagaalamo ayaxa. Faisal Cayn Teesharey waxa uu ka mid yahay beeraleyda Shabeelaha Dhexe, waxa uu walaacooda ugu waramay Samir Cabdullaahi Jaamac. Baqdin aad u weyn ayaa ka jirta, maxaa yeele cayaxa mar hadduu meel kusoo duulo wuxuu reebaa ukuman. Ukumankaasoo ka qatarsan duulaantiisi uu asi mar hore soo duulay. Waxaa ka dhashay ukumankaas markay roobka uu taabto, dhibacda roobka ama biyo ay taabtaan way dhashtaan. Marka dalaga awooddii uu shalci uu cayaxa ku sameeyey ka daranay u sameynaya. Baqdintaas aad u weyn waa qabnaa. Marka wax walba oo hadda oon aaga hortegi karna waa isu diyaarinaynaa, beeraleydu waa isu diyaarinaysaa. Cayaxaas hadda waa bilowdiba cayaxa diraacadda ukunta hadda waa meela qaarkood waa laga sheegaa waa bilowd. Xagee buu idiin marayaa xilli beereedka maadaama lagu gudu jiro xilli roobaadka ay beeraleyda inta badan ka faa'iideystaan? Xilli beereedka hadda si fiican noogu bilowday, alxamdulilah. Roobna waa helnay, biyo webina waanu taagan yahay. Dalagii ugu horeeyay hadda dhulka waa kasoo wada baxay, sida bariiska iyo galleyda labadaba waa la wada tabcay. Marka waxaa jirta dhaqdhaqaaq kale oo galbeedka oo degmada Jawaarku oo ku tirsan oo roob si fiican ugu da'ay. Dadkii oo marka degana meeshaasna aad oo ugu dirsadeen dadkii qaybta oro oo ku awuuri jiray xareedda misigada iyo sisinta ku awuuri jireen waxyaal ay sheeganayaan ana aad ay u diirsadeen ee hadda ay hayaan tacabkooda. Makiinooyinka dhanna ay aadeen labada dhan ee bar iyo meeshi galbeedka gobolka Shabeelaha Dhexe. Idinkoo haatan ku howlan in aad ka faa'iideysataan xilli roobaadkan, haddii uu ayax soo noqdo maxaa idinla gudboon?
والله هذا أني حديث دم بوسان وخذ خطر تذي لا ذا يرتاح مر هرب إلهي سبحانه وتعالى نجوي حوجي وأنا نافي هذا الديار جرو والله الديار جرو سيد الله سيد علي الله على لود ديار جرو سن ما هاي سنة أنكو بوف الديار هذا ما هاي سنة سنة هرب حاله سيد الدفاع عي مركوك أحبذ يقين يدوح يا بكر حلو جماعة سيد سونا اللي حنا إلا إيمان كده لو جدنا يسلك هذا لكن وحبو لما هاي وح كعي ما بقى قرن كرت مر هدي جلا هذا وحبو ما إلا يكبو دلق وبابينا waa marka wax muhiimada suntii oo lagu baabiin la lagu oo lagu dagaalamay inaan helno beerleys waxa si aan kanayn suntaas ayaa lagu dagaalamay ilaa hadda dawladda Hirshabeelle iyo dawladda federaalka midna ma faramo ama ku hayaan suntii hadii aan helno ana waxa dhici karta in la dagaalamo ayaxas balse hadii suntaas la hayn koron kartaas wax ala waxay aragtay cagti marinay dalagana waxay ku sameeyay baba weyn marka waxaa dhici karta inay baahi weyn ay soo wajahaan roobtan aan muddo waayay muddadaas hadduu ku dhaafo kadibna wixii oo ka dambeeyay roobkaas wax aad helaysaa baahi inay ku ameeyisi aka dilaacaysiyo iyo cunta yar Soomaaliya ma jira astaan aad ku garan kartaan in ay xidhi ku soo wajahan yahay ama wax uun aad ku fahmi kartaan si aad u diyaar garowdaan waajirta astaanta ayaa waaba taaganta maxayel ayaa meeshu ku dego ukumanu ku reebo ukumanka sadex xareed qaba diya xareed markay ka baxaan ukumanka waa dilaacayaan waana soo baxay wax la filanay waa oo lagu ogyahay go marka cabsi badan waajirta sidoo ilaahay ka yeelay noqonay laakiin cabsi badan ayaa jirta oo aan yahaas laga qabo maxayel dalaga hadda waa iska dhigi laakiin diyaar garowna waajira oo dadka ay diyaar garowaan qaar waxay sameeynaayeen dab inay ku kiciyaan sidii alaga lagu badbaadi lahaa adiga dalagas laga badbaadi lahaa diyaar garowgeedu waajira Faisal Aynte Sharay oo kamid ah beeralayda Shabeelaha Dhexe iyo aha oo walaaca ayaa waxa ugu warramay Samir Abdullahi Jaamac ee markana dalka Kenya muslimiin badan oo bishan Ramadaan ku tiirsanaan jiray sadaqada iyo afurinta ay ka helaan walaalahood gaar ahaan kuwa loo soo mariyo masaajidda ayaa xaalad adag la soo daristay kadib markii masaajidda la xiray wadankuna uu saaran yahay bandow laga bilaabo 7 fiidnimo Sheikh Jaafar Haaji Cali waxa uu kamid yahay shakhsiyaadka muddada dheer afurka u sameen jiray dadka aan awoodin iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba. Saameynta xilligan adag uu ku yeeshay hawlahaasi ayuu ugu waramay wariyaha BBC-da ee Xasan Sheikh Cumar. Dad badan ayaa waxaa jira ee aan heli karin meel ay ku afuraan haysanin oo dadkooda iyo maalintii ay soo helaan ayay wax iska cuni jireen oo maqaayadihii ayay iska geli jireen maadaama maalintii ay jireen habeenkii maxalada ay soonkiina habeen leh wax la cunayo dad bay iskala afur jireen dadka qaar xaafado iyo dad bay kala afur jireen tii waa la waayay waxaa kaloo jira dad badan oo ka shaqeeya oo isku ururiya dadka xoolo lacag ka aruriya oo dadka isku dul nool waxa way afurka u sameeya meesha aan hadda dadka aan ku afurin jirnay xaafadan isri gaar ahaan u shirkada gargaarka 23 sano ayaa dadku ku afurin jirnay dad aan afur heli karin iyo dadka afurkoodi galabgalabka ka yahay oo aan waxba haysanin oo xaasis galahayn iyo waxa waa dadka qaar hata xaasis ayagoo leh ayaa intay afurkoodana ay qaataan ayagana meesha ku afur jireen taqriiban habeen kasta oo bisha Ramadaan waxa waaye waxa ku afur jirtay 250 qof ilaa 300 qof hadii la isku daro waxyaabaha oo dadka aan meesha ku afur karin oo dadka curyaaminta iyo weenka iyo dadka ducafada ah asalkii intay imaadaan afurkooda qaateen intaasii oo dhan waxa waaye saameynteedii ayaa hadda banaanka timid Sheikh Jaafar waxa soo hadal qaaday ku dhawaad 300 oo qof oo ah dad danyar ah oo dadka waxyaabo laga soo aruriyay lagu afurin jiray sanad walba bisha barakeysan ee Ramadaan muddo dheerna arintaasi aad wadeen marka dadkaasi hadda xagee bay ku dambeeyeen ma ka waraysan dadka mar walba wayna soo wacaan hadaa isbedelay maxaa jira see wax u jiraan wayna weydiin jireen marka xaaladda meesha taalla qof kastan uu u jeeda waxa waaye dadaan isku keena suurtagal maaha dadkii la iskuma keeni karo cudurkiiyaa laga baqaaya labo waxa waaye dadkii raashin shacbaankii raashin aruurintii aan galno ayaan ramadaankiina aan u qarin jirnay oo aan siin jirnay kiina way suurtagal weysay meelaha laga aruurin jiray masaajidaha siyada qur-aanka iyo meelaha wax lagu barta ayaa laga aruurin jiray kiina horaaba loo joojiyay jee waxbarashada joojinteed ayaa ka horeysay marka dadkii aad iyo aad ayay u rafaadsan yihiin waxa waaye wicitaankooda intaan wax aadayna xaqiiq sameynayna mar walba waa lagu weydiinaa waxa adiga aadana waxba ka qaban karin xataa qofka iyo laba iyo adiga haddaad tirahdo guriga kaal igula afur aad tirahdo hadduu xataa uu kula afuro man bixi karo oo meeshiina bandowa ayaa taagan dad bandowaana dhibaato weyn ayuu wuxuu ku hayaa dadkii dadka dadka ku dul noolaa waayahay sheekh marka hadda dad la yskuma keeni karo guryihii laysuguma imaan karo dadkii goobo gaara lagu
kuma afurin karo ma jira xal kale oo dadkaasi masaakiinta ah ee dadka horay ugu dul noola lagu afurin karo oo lagu caawin karo hadda lama dhihi karo waxa waaye dadkii dib ha loo aruuriyo oo dadkii meel hal isku keeno maxay yahay cudurkii ayaan ogolaanaynin waxa waaye laba arimood ayaan aniga ku soo koobi karaa in xalka laga geli karo dan koowaad waxaan isleeyahay bandowga in xoogaha kor loo qaado ilaa laba saac la gaarsiiyo qofka markuu afuro hal saac iyo bar nus saac inuu gurigiisa ku gaari karo taas xalka koowaad oo dadka inay dadka ay guryahooda ay kula soo afuraan maadaama aan dadka la isku keeni karin qofkii hadduu kula afuro oo gurigiisa uu ku noqon karo waxa waaye ugu horeysa oo dhibaatadana ay fududayn kartaa dad badan oo dad kale intay la soo afuri lahaayeen qaraabadooda la soo afuri lahaayeenna aysan u suurtagelaynin waxa waaye in bandowgana wax yaroo lagu daro dib loo dhigo aan dowladda ka codsanayno iyo dadka inay iska warqabaan deriska ma kula tahay sidaa in bulshadu ugu baraarugsan tahay arrimahan hadda taagan ee uu sababay xanuunkan COVID-19 marka laga hadlo xagga iscaawinta bulshada dadka waxaa la rabaa iyagana inay isku tashadaan maxaa yeelay duruuf hadday timaado soomaalidu waxay tidhaahdaa qof tuurle soo u seexda isagaa yaqaana mar haddii ay duruuftan timid xalalkaasi oo aan soo sheegnay xagga dowladda iyo xagga deriska haddii oo maxaan ku iraahdaa la yeelana ay fududaanayso dhinaca kalena dadkana inay kusii tashadaan maxaa yeelay waa bil 30 maalmood ah waaye hadday u badato mise waa 29 maalmood in la dulqaato oo la sabro qofka wixii uu diyaarsan karo wixii uu soo aruursan karo uu afuri karo afurkiisa Sheikh Jaafar Haaji Cali ayuu ahaa oo ka mid ah culimada Nairobi kana mid ah shakhsiyaadka muddada dheer afurka u sameyn jiray dadka aan awoodin Xasan Sheikh Umar ayuu u warramayay Afrikada Bari saacadu waxay tilmaamaysaa 7:00 iyo qadar 1:20 kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada dalka guud ahaan bariga Afrika iyo caalamkaba barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba iyagoo oo maqalaya muuqaal bare warbixinadii ugu dambeeyey waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka isla marka ay dhacayaan ka qayb gal oo ka dhiibo fikirkaaga bbc somali facebook booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com wararkii ciyaaraha ayaa inoo soo socda balse markan bandowga iyo gurijooga ka dhaqan galay dalal badan oo ka tirsan wadamada galbeedka ayaa horseeday in laga hadlo saameynta caafimaadka maskaxda dadka ay ku yeelan karaan tallaabooyinkaasi waxaa jira walaac ah in walwal iyo qulub ay qaadaan qaar ka mid ah dadka guryaha ku xandhiban ee aanan haysan wax badan oo ay qabtaan haddaba saameyn intee la eg ayay arrintaasi ku leedahay soomaalida UK su-aashaas iyo kuwa kale ayaan weydiiyey warsan cismaan saalax oo baratay kana shaqaysa ama kuna shaqaysa niraahdee ee maadada cilmu nafsiga waxaanu maraynaa maanta waxaana weligeed aanu soo arag awoyaasheenna soo arkay adduunka ugu dambeysay 1918kii marka yani waxaa filaysaa in ay si weyn u saameyn karto bani aadamka oo dhan warwar aanu dhammaad lahayn weyaananan arki karayn meesha aanu tageyno haddaanu bani aadam nahay marka yani qawaaniinta ay soo saartay dowladdu lockdownka xiritaanka in aana la bixi karayn iyo karantiinka markuu qofku la geliyo markuu caafimaadkiisa uu shaki ku jiro oo lagu xabiso gurigiisa labadaasba waxaa la ogaaday in ay dadka u sababi karto inuu dareemo inuu xayiran yahay ama inuu cidla joogo weliba tani aadba ugu muhiimtahay soomaalida waayo soomaalidu waa shacab waxay ingiriisku yidhaahdaan collectivist society collectivist waxaan ka wadnaa waa dad majmuucad ku nool oo asxaab iyo walaalo iyo guriya qoysas waaweyn ka yimi cidlo umay baran waxa laga yaaba qofka soomaaliga dumarkii ragu markay baxaan inay 25 meel soo maraan dukaankay soo mara qof soomaali bay dareenka ku hadlayaan eebbay soo siyaaranayaan nolosheenna ayay ka mid tahay dadnimada iyo dadka inay isku finaalaan looma baran in aad guri ku xiirnaatid waxaa taa u dheer in qaarkood ay biil ka sugayaan qoysaskooda oo ku nool Afrika iyo meelo kale marka iyagiina aysan waxba hayn saameyn intee la eg ayay arrintaasi leedahay
وليس سومالي ذا إنجريس كا بقول كيبا أفرطة ليسنقال بط شقية مع هالحلقية عبا إن عيرتي سوكا بهي اللعكتا قفكا كنتن كالانا وحلقية عبا إن شقوين كونتراكت وحين وسيتو كتا أحين شقوه هاي سر هذا قرد شوغار العكتا ودي سي سعرين مركا سومالي ناقص يعني قرية الحق الكرية كما فكرين ضبا وحبا أو ويال إيديال كو العكتي باك ويراتي وايو عديا استدادينيا لابو ما بيحي كتب او بهبشي السهل او بطي كتب حدا تكتب نما بشقينا يعان باك وحشقينا يا مجرسو الغوريا لولد شوغا وحلقيا بعروف قادي صبح شر إني نقول وحلو كعوني تشيرين واسكوكا كعوني لكن هبو حلقيا نما صبح شر إني عم تسيسي ان مركينا اقنا دوتكي اوردين تاي عذر كان سوامالي دا اهل لادو دا سيداوي اسامين كرتا حاكا سوغاري qofkii baa loo tagay min marka la aasayna shan qof baa loo ogol yahay in la ku aasaan waxa laga yaabaa inuu qofku isqoomayo oo dareemo inuu dambiile yahay xaqii qofkii ku lahaa inuu ka soo bixi karo laakiin waxa muhiim ah in dadku warwaragaas oo dhan way jirtaa si weyn maskaxdeena u saameeyaysa waxa laga yaabaa markii ugu horeysay ee lockdownku xiritaanka bilaabmay إن أنا عاد لو درامين أو أبوح والبا إسكسنة سنة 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 درقا قليدي سنة عروسة عروسة مشغول سنة لكن وقت بمركو سي سيادة با وحالا جيابا إني قرد دادي خلخل رشبا عاتس آب درانتد آب عليس درانتد آب استدامتد وحن وحق عمها يكب حسن با ويانا محاصر إن كرام وعلم أكين مالا غصو عمو حيابها أصدر وحي سامينا يعني عاتماتك marka iyaha halis ugu jira inay ku dhacaan xanuunada dhimirka ee maraga mise dumarka waxa depression ka dumarka u badan cilmiyan marka aanu la eegay laakiin badana bani aadamku ilaan isku waxba aan saameynayo wali baraga warwarku saameynaya waayo waxa laga filayay in ay ka soo baxaan waasibaadyo ku aadan dadka guriyaha ku jira gaar ahaan Soomaalida maxaa u furan oo ay ku ilaalin karaan in caafimaadka maskaxdooda warwarku waa cudur markuu siyaado noqdo noocyo kala badan ayuu noo saameyn maskaxdeena marka waxa muhiim ah waqti go'an in aad qofku soo kaco hadeenkii uu ku dadaalo in waqti go'an seexdo oo goor hore u soo kaco waayo lama baxay moogtay hadda markaas waxa jidkii ma daalayo marka waxaad u baahan tahay in aad goor hore seexid ka hor soo kacdid shaqadii aad guriga qaban jirtay inaad nidaamisid cunto fiican aad cuntid biyo badan aad cabtid wax kaloo muhiimna waxa weeyaan exercise-ka jimicsiga ay noo saxday dawladdu in aad guriga ka baxdid saacad aad soo socotid adoo dadka ka fogaanaya 2 meter marka dariiqa soconaysid وهجاك تاسي وحي هيد ورسن اسمان صالح او برتاي مادة علم النفس جا او يجا ورميسي سامينتا او غريجوغا كدا قنقلاي دلال بدن او كويا لنكرو عافيمات كا مسكح دا مركن عياره قوح دا بي اس جي غارهان عياره حي نكو ايجد دونا سوقا كلا ايبسيغا عيارتوي دا كوح دا بي اس جي ايا قرشين ايسا اني او دقاق دو حيدي جا مانشستر يونايتد يو حلقا ودن كا فرانسيسكا بول بوغبا او تدبا ايو لاواتن سنجير دانكا كلاي اباها دالاي بيير امريك او بوميان بيير فرانكوس ايا لاواتن سنجير ويرارك او قد يلو حلقا ودن كا غابون كاعد صدا اينو قندراس عصوب بصحي حو كوح دا ارسنال حلقا حيدي جا ري برتوقيسكا كريستيانو رونالدو او صدن يشنجير و عدهي انو سي جوغي دونو كوحدة يوفنتس إلا اي صندك اللبادة كون اي اللباتنك انتا ايانو ريجي استيالكو سو قبقبين انا إذا عدهني صباح نمو او محمد عبد الرحمن و سو ساري انيقو احكاوثر محمد عبد الله ان ادن لسعود سينا يهتن يوكولن كان نحيقه وحن ادن لان نهي نبت قليو